مناسبه دنا يسوق يمادين دني رده كسوچيدا بيلها دغا قار كميد دغموينكا غوبلدا توقديري ساحل غارهانا بلديغ حغل يدقوشي ايا هايده ميداي كوسو دوينين شركه دني رده غوريا سموان اي لوغو دواقاي انو كقبسوميو بيشن تدوباد لبي لباتن كيدا سندنا انو كوجيرنو دغمدا بلديغ واي شيغن اني ديارو يهين مرتغلينتا شركاسي يغو سيدو كلانا بينيي dhalinyaro sheegay in aan shirkaasi lagu qabanayn degmada Bilidhiga xubnihi dhalinyarada ah ee madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimada shirkaasi iyo sida ay diyaar kugu yihiin martigelintiisa waxaan la hadlay soo dhaweynaynaa lagu hadlayna in magaalada Bilidhig lagu qabanayo shirka dhalinyarada habar jecelo taasoo deegayde oo in habar jecelo ay isugu timaada cidna ayna sheegan karin magaaladeedina ay taabar jecel cid kale leh ma jirto aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa aligo ku hadlaya afka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee Balijano iyadoo labada dhanba aan degno oo beesheeda ay aad u ballaaran tahay xagga Itoobiya la waan degla Soomaaliya la waan degla Balijano la xuduud weeyaan oo qofna kama daxsoola marka hadii aanu nahay dowlad deegaanka Itoobiya waan anagu war soo dhaweynayna shirka halka laga qabay aad gacan farmaan ku soo dhaweynayna ciddii shirka joojisay ee horoga hada sare raali gelin baan ka bixinaynaa een shirku uu soconayaa oo sida wada ogtihiin een bal khair wa meesha wa halkii lagu caalamay saaray markii ugu horeysa Sultan Cali loorin ninkii loorin jiray Sultan Cali wa sultaankii ugu horeeyay ee habar jecel yeelato halkii lagu caalamay saaray wa bal khair weey maantana bal khair nasiib waxay u yeelatay in shirweynihii habar jecelo dhammaan sidii kii garad lagu qabtay in bal khair lagu qabto marka waanu soo dhaweynaynaa waanu taageersanahay cidii tiri shir laguma qaban karana raali gelin baan ka bixinaynaa dirci kale ahaantii dalal guusha kama helo dadka geesi lagu yahay maansadaasi qof kasta ahaygu waxay tujumaysaa dadku midnimo ayaa wax lagu yahay in shirka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa dhalinyarada waan soo dhaweynayaa dhalinyarada habar jecel waan soo dhaweynayaa aad iyo aad bay mahadsiin cida noo garatay maanta inaanu shirka Bilidhig ay ku qabtaan way mahadsiin waan soo dhaweynayaa id kaali kartaana ma jirto waxa weeye dadkan yiri deegaanka Bilidhig shir laguma qaba karo waa dad aad u khaldan raali gelin oo ku bixinaynaa xaal iyo boolashisna oo bixinaynaa Bilidhig waa meeshii sanduuqii uu horeeyay ee magaca Abar Jecel sheegta lagu xumaamaday dowladna ma qusayso shakhsina ma qusayso qabiilna ma qusayso qofnimana ma qusayso Soomaalidu waxay ku maamulaa Hamad iyo Hunguri hortaaday socdaan baa la yiri gabow iyo geeriyo dabadaaday socdaan khasaariye faa'iidana hareerahaaga socdaan dan shakhsi leeyahayna dan qaran ma hor istaagi karto itaa waxa raacda dhammaan dhalinyarada habar jecelo bari iyo galbeed waa loogu gogol xaarayaa waa loogu marti qabanayaa waa loogu soo dhaweynayaa gamca furan baa lagu soo marti gelinayaa ninkii hor istaagi karaa wuxuu habar ba iska waawulay helada inoo tuba kelmadda aan horta markii hore taageerayay aan meesha u soo istaagay waxa weeye inaan shirka dhalinyarada aynu taageerno marka hore marka xiga degmada uu ka dhacay ee Bilidhig inaanu ku taageerro taasi waa taas oo la soo wada qaatay qodobka xiga wuxuu yahay waxa la yahay dhalinyaradu waxa weeye nolosha dambe aabiyashoodii weeye hadii aan dhalinyaradu tashan ama ha u tashato heer qaranka ku tashato ama heer qoyska ku tashatay in dhalinyaradu tashato waa mid lagama maarmaana marka hore shirarka dadba waxay ka aaminsan yihiin wax khaldane war shirku waxa weeye waa sunne oo waajib in la shiro wax la isweydiiyo umadda islaamka ah ay aayahaada isweydiiso dhalinyaro dhamaanteen dhulka aanu leenahay dhaxalkii awowiyo u dhiidhiya dhulkeeni marka waxa weeye adiir ay ka dhigo halkaas ay noo balanayo shirka caawo fikirkan isku ni maxa weeye sidaynu runtii u beenin lahayn dhalinyaro ku tilmaamtay degmada Bilidhig in shir lagu qaban karin waxaan leenahay anagoo dhalinyarada reer Bilidhig baan u nahay
كوانا وحن لين حالبان كبحنا إن يرى الجلني أبو لشايس شركنا رنتي وان مرتج لينا فكر يوم يوم رقي يوم مسكحبة يوم مالبون جلينا إن شاء الله بالملك الكريم تدمدنا وتدمديني تد فكر مدد أميسن با فكر مدد رنتي دوني إن كم رد ليان وقطبة اللي قلت المامي هل كان أحد إن أباره إن صام رئيس دي المجرانسة أنا مردم بين وقصوا نقول إنه فك مسكحية فكر يسوق سوق إنه إن شاء الله بإذن الله كريم وحلايا شركة سنة وقبسومية إدي دي دندة مقرنسة ميل ما حد يجو حفيس يجوري إليه ما مش هو دمرر مقرنسة يو يدعان مقرنسة مقوين يميسان كله هبرت شلي يدر جذهم ب رسو مالله وركوا حلايا تي ويلكم أنا قلني ردي رير بالليك بانهاي وأنت شو دوين إنه مسكح يور يوم مرق يوم ماله حد دوني سامبو أنت كوكاوي إن شاء الله بإذن الله كريم. أكو هذا عفوا دلني هذا دقمة دا وهل كان عاوا يسقون معدن جرادة دودي سلادين تودي عقاش تودي كدلني رهان وحن شو دوين إنه أو قرب يعاشان بانو نهاي إن أنا شو دوين إنه قامة فرن ينيت فرن شركة كده عدونا دقمة دا بالليج أي قبصنا يعني دلني هذا خبر تعال ككتر شنا يعني أيه هذا المستقبل قامة فرن ما نكون شو دوين إنه سيكل يلا ما نكون شو دوين إنه ديار بانو نهاي هذي هبنا أن الشركة أشقينه وتعنانه كشقينه وناقض يا خيرات كذا يهور مر بعدين جاران وحن رالي جن كبحنا وقضوا كل بعض الشركة لأن يرادا كو أبتر سنة دجان كان كو هذا قيس إله شركة لقمة قام كرب بالخير وحن لنا رالي جن قرب ما نكبحنا ونقدم ما يصير ونقسم لنا هاي شركة نمدبو نغنيا شركة بالليجل وغنيا مد مدايسن أو قرن بيشا سيكون مدايسن تايم بنغنيا waxa mucaaradada ayna waa laba ama saddex qof oo gacan kale ku jirto bakayna u dhigdhigi bayno oranaya maqsadkoodu waxa weeyaan ay aan isku gunumay ay tahay shirka ka bilaabmi doono bisha toddobaad ee soo socota hadii ilaahay ka dhigo degmada inaannu ku taageersanahay mowqifkayaga wixii ka soo horjeedana waxaan u leenahay warkada ayaa beesha sooyaalka degmadu waa nabad nagu soo biira wanaagna la qaata halkan waxaan ku soo dhaweeyaynaa shirka lagu balaysan yahay lagu qabto degmada xaj xasan geelle ee bilidiig annagoo ka tirsan dhallinyarada degmada waanan hambalyeynaynaa waanan soo dhaweeyaynaa waanan taageersanahay nimankan iskahadlay ee leh laguma qaban karo wax shira degmada degmada kama laha iyagu habar jeclo iyo ciddi kareeb ay qusaysaba waa degaan habar jeclo degmadu waana lagu qabanayaa shirka salaadiintii ugu horreysay habar jeclana waa halkii lagu caleema saaray نمان كان شركة خلف فهمي لغو قمان دونو دقمة بريديق آبان وغرها للقرانة إننا مقرانة وانا نسود وين إننا شركة دقمة بريديق داني يرادا وين هالي قرانة لغا بحيو قرود تري شر لغو مقمان كرا بريديق ورطان بحيا ما اسكا عيبا باشري وقفك برادان كا كفي عانين واسكير عالي يومركو قف سامي ياي بحاجة شراء qof marku wax diido waynu keenaa wax kale oo waxan ku bedelayo abaan haashida magaari wuxuu yiri qof wax diidayo wadin ku kale uu ka doorbido wuxuu doonayaan jiray qof hadduu shirka waxa lagaga tashanaya aayaha dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland ma hamid waxaan doonayaa in ku daydo dhalinyarada kalena waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan wax mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliland kor u qaaday insha Allah bi idnillaahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa in qof waliba uu wanaag ka rajaysto Allah subhanahu wa ta'ala dadka inta xanuunsan iyo u ducaynaynaa shirka waa soo dhaweynaynaa cidii shirka soo horjeedayna waxaan leenahay hadalka aad leedahay uu fiirso hadaan nahay dhalinyarada reer Beledhig deegaanka Beledhig aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa shirka gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa wajiga furan baan ku soo dhaweynaynaa suu aanbaan insha Allah ta'ala u dhici doona hadii ilaahay ka dhigo cid soo taagi kartaana ma jirto cid carqaladeynaysa cid laga yeelayo maaha cid kasto hore uga hadashayna xaaliya boolajays baan ka bixinaynaa waan ka raali gelinaynaa shirkana waan soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa soo dhaweyno shirka ku ka dhici doona degmada Beledhig oo ah degmo ballaaran oo ay horena uga dhici jireen shirar ballaaran oo shirar dhaqameedya imikana kana uu ka mid yahay in kuwii hore uga qabsoomi jiray shirka waan soo dhaweynaynaa cidda danaha gaarka leh ee shirka damacdayna hor istaagtana raalligelin qaran baanu ka bixinaynaa haddaanu nahay dhalinyarada
degmada Baladhig jirka lagu qabanay magaalada Baladhig aad iyo aad baan soo dhaweynaa jana waxaan leenahay soo dhawaada gama farabad soo dhaweynaa qalbi farabad soo dhaweynaa geesta kale xildhibaan Cabdirasaaq Aaro kamida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo halkaas gabagabadii ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa soo dhaweeyay shirkaasi isagoo sheegay in aanay jirin sabab hor istaagi karta qabsoomida shirkaasi waxaan u yidhi arrinta shirkan ee dhalinyarada beelaha soo baxray aanu ka war hadlay aanu ka war doontay sababtoo ah mas-uuliyad baan naga saaran arrimaha deegaanka inaanu ilaalinno meelihii hoos u wadaa waan wareysanay su-aalo badan oo naga guuxayay waxyaaba badan baan is weydiinaynaa ayaynu weydiinay aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa waan soo dhaweynaa gogosha way insha allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaa shirkaa inuu ka dhigo mid barakaysan wax khayr qaba ka soo baxaan waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyara marka baraha bulshada kusoo qoday dhallinyaro inay jirtaa waa ceeb oo af beeleed ku jirtaa waa ceeb waxaan u sheegaa kare kii ugu horreeya inaanu ahayn inaanu ahayn shirar badan oo dhallinyaro afreed lagu hadlayaa baa ka horreeyey shirkii beelaha subeer owal ee jiidali baa ka horreeyey iyagoo weliba xisb sita xisb alxaakimka sita xukuumaddii xisbigana caaya oo dhan dagaalamay annagu kulmiyo maagi mayno waddani maagi mayno ucidna maagi mayno xukuumaddana maagi mayno dhallinyaradu aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo horumanteeda iyo siyaasadeeda ka hadlaysaa maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto bulsha tv magaalada burco